waxaa duuleedka magaalada Ceyrigaabo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleemay saaraayay Chief Aqil Kaysa Chief Aqil Ismaaciil oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolka Sanaag waxana munaasabadaasi caleemay saarka ka soo qayb galay Saraadiin boqorraha weyn iyo sidoo kale madax dhaqameed kala duwan intii ay munaasabadaasi socotay waxaa laga soo jeediyay hadal kala duwan oo la xiriiray duco iyo sidoo kale dardaaran loo jeedinayay Chief Aqil Kaysa Chief Aqil Ismaaciil Aqilka waan u duceynaynaa ilaahay xilka loo gartay ee ilaahay u gartay ee ummaduna raacsan tahay in ilaahay ku asturo waan u duceynaynaa leeyahay Kaysa Ismaaciil Muuse waxaan ugu maanta ugu habalyeynayaa Chief Aqilnimada loo doortay waxa doortay marka hore oo u gartay reerka uu ka tirsan yahay qoyska uu ka tirsan yahay annaguna waa ku taageernay si buuxdaan ugu taageernay gobolka Sanaag miyi iyo magaalo ilaa iyo daabiyad ilaa iyo miyi ilaa iyo heer gobol cid u kala hadhay ma jirto anana haddii aanu nahay Chief Aqilada kale ee ka horreeyay waa ku caana shubnay waa ku soo dhaweynaynaa waa kula shaqaynaynaa waa ugu ducaynaynaa insha Allahu Taala dad waxa leeyahay waa ugu ducaynaynaa waa ugu ducaynaynaa ilaahay ha la qabto waa la shaqaynaynaa diinta islaamka waa amirka diinta islaamka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa cuqaashuna kula shaqayn doontaa waa dardaaran maanta dardaarankaygu waxa weeye cuqaasha gobolka siduu isugu keeni lahaa ilaahay ha ku garab yeelo shaqadana uu qaban lahaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa taageero hambalyo iyo salaan Chief Aqilka Kaysa Ismaaciil Muuse waana ku caana shubaynaa laba kitaab baanu ka filaynaa kii Ismaaciil Muuse ee soo jireenka ahaa ee maskaxda wanaagsan ahayd ee caaqilnimada wanaagsan ahayd iyo tii tabliiqa baryaya inuu noqdo sidii Ismaaciil Muuse midaabe u ah gobolka Sanaag iyo dhammaan Soomaalida degtay iyo inta taqaanday soo dhaweynayno xilka uu qabtay ee loo doortay ee loo igmaday ee meel dheer looga doonay ee loo soo gaxayay ee beesha u dooratay waa ku soo dhaweynaynaa annagu hadiyo baan Kaysa Ismaaciil aanu ku hadlaynaynaa haddaanu nahay beesha hadiyadaana waanu sheegaynaa waa faras faras baanu ku hadlaynaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay xilka maanta la saarayo in ilaahay fududeeyo waa baan ilaahay uga baryaynaa aamiin ilaahay xilka ha la qabto waa kula shaqaynaynaa waa kula shaqaynaynaa waa kula shaqaynaynaa ilaahayna waa marag wax madashana waxayna isugu yimi inaynu loo wada shaqayno soo maynu ballan qaadin kulligeen ayaan maanta ku soo dhaweynayaa waan ku caana shubaynaa waxaan leeyahay Chief xilka aad u cimaamatay allah ilaahay kula Chief Aqil Kaysa Ismaaciil Muuse waxaan leenahay soo dhawow Aqil soo dhawow waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka iyo magaranaysaayay caaqilnimada lagugu caano shubayo maanta Kaysa Ismaaciil Muuse waa nin aanu naqaan waa nin shiikha beesha buu ku soo biiray bahda madax dhaqameedka waa loo baahnaa walaadan nagu soo biira ama mashaayiikh nagu soo biirtoona hogaamisa waa ilaahay mahadii mar haddii Kaysa loo gartay oo beesha u garatay in maanta Kaysa aynu saaro aad iyo aad ayaan idiin la qaadanay idinkuna hambalyeynaynaa waana qaaday waana ku shubnay waana barbar taagannahay waana la shaqaynaynaa insha allah wasalaam suldaanka guud ee beesha Ibraahim Isxaaq ee Sambuur Bari waxaan ku soo dhaweynaa bahda dhaqanka Chief Aqil Kaysa Ismaaciil Muuse waxaanu leenahay ku soo dhawow haddaanu nahay dhaqanka waa la shaqaynaynaa waa nin aad iyo aad u firfircoon ninkan ilaahay baa doortay annuna waa akiidnayo waa ku caana shubaynaa waa ku caana shubaynaa waa la shaqaynaynaa madax wuxuu ku soo biiray dhaqanka golaha dhaqanka
sidoo kale waxa halkaas ka hadlay boqor maxamed boqor ahmed duale iyo sidoo kale boqor faisal cismaan oo iyaguna halkaas si wada jir ugu duceeyay jiif caaqilka cusub isla markaasina si wada jir duubka masraxa caaqilnimo ugu xiray jiif caaqilka cusub sharaf bay ii tahay dhammaanteena sharaf bay u tahay inaynu ka soo qayb galno xafladan bilan ee boqran ee baraaya xijaaban ee aynu ku caleemasaarayno jiif caaqil kayse jiif ismaaciil muuse walow dardaarmi mayna kayse ammaan iyo buunbuunin iyo ku daraandar midna uma baahna waa jiif caaqil kayse aynu ka wada dharagsannahay waa jabadkeennii hore waa shiikheennii dambe waa maanta oo uu jiifkeennii yahay waxaan ka baryayaa inay noqoto mid taranta oo tanaada oo loo aaya oo ina midaysa oo ina mataanaysa oo aan ina kala qoloqolayn oo aan ina kala guryeguryeyn oo mid inaga dhigta weliya diirkeeda u fadhinaa oo aynu maanta isugu soo baxnay inaynu muujinno taageerada aynu hayno jiif caaqil kayse ismaaciil muuse oo maanta loo doortay jiif local authority-ga ceergaabo iyo jiif caaqilka cabdalla xaamud iyo jiif caaqilka habar yuuris bari kni walooba kii aad jeceshahay dhaho halkii ismaaciil muuse iyo jaamac ismaaciil muuse ay isaga dambeeyeen ayaynu u caleema saaraynaa kayse ismaaciil muuse sidaasoo maaha dhammaanteenba gabagabadiina waxaa munaasibaddaasi hadal kooban ka soo jeediyey jiif caaqil kayse jiif caaqil ismaaciil oo si ballaaran ugu mahadceliyey mudanta iyo sidoo kale marti sharafta ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa madashaytan dadka ka soo qayb galay salaadiinta lugaasha jiifafka dhalinyarada munaasibaddaas iyo mugaadinti waan idinka aqbalay xilkii maaragtay ilaahay subxaanah wa tacaala anigana waxaan ilaahay idin weydiisanayaa walaalayaal inuu ilaahay ii fudaydiyo mas-uuliyadda intaas ideeg khayr badan baa muuqda khayr badan baa muuqda khayrkaa badan ee muuqdana ilaahay subxaanah wa tacaala albaabo khayr ilaahay noo furo sidii aa arkayseenna walaalayaal waxaan qaadanaynaa kitaabkii ilaahay gobolkeennaas waxaanu qaadanaynaa kitaabkii ilaahay baan qaadanayn ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ilaahay noo fudaydiyo waxaan kale idiin soo jeedinayaa inaan mashaakilka faraha badan iyo balaayinka faraha badan xaaladda kaliyataynu kaga bixi karnaa ay isaga tahay sidaa darteed horena waxaan u haysanay in waxbaan ka qaadanay inaan dhammaystiranno ilaahay fadligiisa waxaan wada qaadanaynaa maanta kow ka bilaabaynaa sakada oo barnaamij hore aan ka lahayn anagu inaan quwayno dadweynaha kale gobolkuna ay nala qaataan talabaadna waxa weeye walaalayaal mashaakilka weyn iyo arrinta weyn oo ku habsatay ee magu leeyihiin iyadana waxaan soo jeedinaynaa oo go-aan ah reer waliba inuu buuggiisa caddeeyo iska bixiyo intaa marka ka dambaysana barnaamij islaamig aan ku kaxaynayno walaalayaal xoojinaynaa midnimada iyo walaaltinimada ummaddan muslimiin ummadda gobolkan ku nool iyo waddankeenna ilaahay fadligiisa waan ilaahay la kaashanayna cugaasha oo dhanna waxaan leenahay xaygaanu maanta qabsannay inaan wada gejinay iyo dadweynahaynaba kulankaa weyn ee ilaahay subxana watacala na soo taagay iyo magashaasoo maanta kow ka ah iftiin u ah ummadda islaamka oo dhan xariir kosar star tv